annagu waxaan u nahay haween hooyana sumada talis baa lagu ogaa taqadin baana gashay soo saas nabad baana ku joognay ilaahay idankiisan haddeer farki yaraayo shala dhacay waxaanu jecelahay ilaahay waxba inuu sir ku darin inta ilaahay inuu nagaga joojiyo marka annagu waxayagu waa wacyigelin iyo talabixin marka muxuu yahay walaaca muxuu yahay muujinaysa walaacu wuxuu yahay ciidamada dhaleeya waxbay soo fadhiya iyo haashala dhacay waa dhibtaas waxay muujinaysaa dhibaato xoog leh burbur hadduu dhacay gobolkana waa gobolkii lagu badbaaday ilaahay cid ku badbaaday puntlandna dadka degane haddee dad isku jira oo walaalaabay ahaay insha allahu biidnillaahi kariim burbada tan maanta dadka soo wajahday waxaa ilaahay ka baryayna horta ilaahay intaa inuu nagaga joojiyo waxaanu ku xisaabtanay maanta badoo laydinku shuba maaha meela idiin ma arin ciidamada waa maqlaynaa ciidamaa jooga ciidamadu magaaladoodii weeye waa nabadayn karaan waa xasilin karaan iyo hawl bay ka qaban karaan laakiin kur baa jirta shalay haddii laba ciidan isku dhacday maanta waxaanu doonaynaa intaa in lagu hakiyo bacdamaa gobolkaas gobolladii ugu dambeeyey puntland waa ballaaran tahay gobolkan keliya ma aha laakiin gobolkii lagu baxsaday dekedda iyo khayraadku ka soo baxayay buu ahaa marka ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa intaa inuu nagaga joojiyo taqdintaasaanana gashay annagu waxaanu dhibaatada waa u nugulahay hooyaanu nahay kii la dilaa waa walaalkaa kii la dilaa waa ninkaagii kii la dilaa waa wiilkaagii markay sidaa tahay oo annaan meelna ku badbaadihayn oo dhibaatadii annaga guri hooyo kusoo hoyanayso waxaanu rabnaa oo isimada iyo culimaaudiinka iyo odayaasha nabadoonnada hooyahanka inta caqliga u saaxiiba arrintaas in la galo nabad lagu soo xasiliyo dalka weli haddee nabad waa haysana laakiin baqdin baa jirta ciidanku xarumuhuu lahaa iyo meel uu kala lahaa iyo joogi jira in la kala geeyo in waxaan kuu sheegay dadka welgoosa waaca soo wajahay nabad lagu tukado iskuullada hadda maanta laba aadin baan maqlaaye insha allahu ilaahay idankii maxamed baa ku dilaynaa madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani annagu samaka talis baanu kugu niqeen asaasayaashii dalkaad ahay kii puntland baad ahay kii boosaasood baad ahay waxbarashada maanta la harsaay ninka asaasiba ahay waxaa hadda la sheegayaana wax toosan ma aha wax kasta uladii waa duleed dulqaad baa laga rabaa insha allahu waa ognahay waxa jira laakiin madaxweyne waxaanu kaa rabnaa annagoo hooyooyinka ah oo annagu kubadda raggu isku laadaayo aan ku jirin ka madax bannaan baqdintaa naloo sheegaayo ilaahay idankiis ilaah baa kurba fayda ahi madaxweyne inaad wax ka qabatid dalka madaxweyne adaabka ah isha ada ilaahay kasoo awlalamarada adaa xakuma adaanu ku huridnaa maaragtay dalladaada nabadeed oo ku joognaay in waxaanu rabnaa ilaahay idankiis kalsooni nabadeed aanu helno annagu dagaan ooge iyo digdigle kugama ogeyn kaana maxaan kuu sheega biqmayno laakiin wax yari hadday isdhaafeen oo si noqdeen dowladda welgeed iyada dulqaadsamaysa dulqaado dalka kala hagaaji ilaahay idankiis wixii dalka ku gafa sharcigu waa qabanay ilaahay idan sharcigaa qaban kara sharciga dadku kuma weyn reeluna waxaan ka rajaynaynaa ilaahay idankiis usiiba odayaasha gudoomaha dhima iyo nabadoonnada iyo isimada iyo aqoonyahanka iyo inta caqliga u saaxiiba wixii wax bixinaya dalka in laga qabto ilaa dowladda in lala hadlo dowladda waa dowladdeeni nin weliba hadduu yidhahdo dowladda la hadli maayo haddee waxa weeye isku dhac baa imanaya wixii qaldan hala joojiyo qof aanu gaar u cambaaraynayna annagu haddeena ma jiro qof aanu gaar u ammaanaynana ma jiro laakiin annagu waxaanu la maca wixii nabadda ka shaqaynaya khaasatan ilaahay dowladdaa gacne dowladda dalka iyaga haysta waxay iyada ku fulina kama fulin karaan waxaanu rabnaa madaxweyne hoyooyinki baanu nahay gobolka bari waan ilaawey marka hore waa ku salaamaynaa marka xigana ilaahay idankii war nabadeed oo welwel lahayn baanu ilaahay ka sugnay adigana kaa codsanaynaa maanta waa la kurbaysan yahay ilaah baa kufarsiida ah marka ubixaad sia beertay oo adigu asaaskeeda lahayd maanta yuu janjeersan waxaan ku wareejinayaa haddana siinayaa
طاهر حسن عيسى ان marka ugu horeeyso waxaan salaamayaa in madaxweynaha abdullahi saciid abdullahi dani marka xigta waxaan salaamayaa ismada culimaadinka nabadoonada intii wax garanaysa oo maxaan ku raabaayay maanta buldan u damqanaysa ayaan salaamayna een damaanood in waxaan leenahay een waxaan deeqda nabad waxaan nahay een shacab baan nahay hooyooyin baan nahay een dibka aad maxaan ku raaday maanta ciidamada isor fadhiya dibkood wuuna xanuunjinayaa kan dhimanaya waanu ka xanuunsanaynaa ka damqanaynaa kan dhaawacmaya sidoo kale waxaan leeyahay ciidamada hala kala qaado waxaan leeyahay saciid cabdullaahi dani waxaan ka rabnaa madaxweynaha iyaga inuu maxaan ku raabaa caqli keeno inuu maxaan ku raa xal keeno inuu nood tanaasulo inuu u tanaasulo ciddii hor fadhida oo isaga mowqifkiisa ka soo horjeeda maadaama uu yahay madaxweynihii ummadda tan annaga waxa weeye tan iyo shalay markay shaqaaqadu dhacday sal dhul maanaan dhigin maanaan seexan telefoon iswacyigelin iska warqab ardadii saaka nooma aadin shalay waa la fasaxay maanta waa fasaxan yihiin waxa weeye waxaanu qabnaa xanuun noo gaara haddaanu nahay hooyooyinka kan dhimanaya iyo kan dhaawacmaya iyo labada ishor fadhiya intuba xanuun bay nagu hayaan waa wiilashayadii waa walaalahayo waa maxaan kore wehelkayagi baaqa waxaan ku taraynaa waxa weeye annagu haddaanu nahay gabdhaha gobolka bari nabad baa nala ku yaqaan nabadda nala ku yaqaan baanu ku baaqaynaa maadaa gobolkayagii xoogaa maaragtay uu soo hunjibay mahalkiya nabadgelyo xuma ah waxaanu rabnaa in maaragtay waxa weeye waxaan kaloon kuu sheegaya buldan waxaa lagu dhisay wada tashi baa lagu dhisay haddii dowladdii dhehe dhacday oo dowladdii la waayey waa laysu yimi wada tashi baana lagu dhistay waana lagu caana maal waxaan doonaynaa wada tashigii oo kale in dib loogu noqdo ciidamadan lagu kala qaado nabadgelyada maaragtay loo istaago madaxweynahayaga waxa weeye waan salaamaynaa haddaanu nahay haweenka gobolka bari waxaanu ku salaamaynaa diinta islaamka waxa weeye mas-uul weeye ummadda isagaa u dhaartay isagaa madaxweyne u ah meel madaxa ka sarreyso oo la salaaxaana ma jirto waxaanu leenay madana madaxweyne ciidamada kala qaad waxaa jirana xal ku dhammay waayo waxaan xal iyo wanaag lagu dhammay waxba lagama helo waxa weeye taariikh baan xusuustay na soo madhay oon waa gabdho nooga yimaadeen xamar oo markay iskuulladii iyo arkeen ardaydii buldan ka jiday ooyeen markaasaanu la oynay tii baa noo muuqatay maantay oo kale camal marka waxa weeye madaxweyne burbur uma baahnin meel wanaagsan baynu maraynaa mashaariic iyo khayr baynu rajaynaynay waxaan leenahay alla kala qaado ciidamada wixii jirana nin qaldan iyo nimaan qaldanayn baa wadahadala lagu dhammay baan leeyahay haddaanu nahay anigoo ku hadlaayo codka gobolka bari gabdhahooda ku hadlaaya waxaan leenahay nabadgelyaan u baahnay waxa weeye waxaa dhibanaya siday gabdhuhuba sheegeen waa ragga yagii buldan waa isku mid waa isku mowquf waa isku dad waa isku waxay kala yihiin ma jiro waa dad isku mida weeye kii qaldan waa meel baa looga soo wada jeesami karaa mid kasta oo qaldan anunkaasaa qaldan oran maayo baraha bulshada dadka baraha bulshadu waa kana dilayba oo ummadda isku dhiftay weeye baraha bulshadu waxaan jirin baa lagu soo qoraa waxaan jirin baa la sheegaa waddankaya dhibi kama jido belena ma jido waa barwaaqaysanahay ilaahay nabad iyo barwaaqo nagu dhigtay intaa yarna waxaa leenahay wanaagka lagu xaliyo iyo nabadgelyo iyo iswadahadal iyo afgarad